calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah banaanba xoggan oo loogu soo horjeedo madaxweyne farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay dagaalkii balad xawahaasa ahaatay jubbaland oo guulo sheegtay sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa ayagana guulo sheegtay aan ku horreeya magaalada muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo kaas oo sidoo kale looga dalbanayay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaasina ciidamadii elektariga la geeyey oo dib u soo celiyo dibadbaxayaasha oo isugu jira haween iyo dhallinyaro ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmooyinka wadajir ee dharkiinley ee gobolka banaadir iyagoo oo ay ku qaylinayeen erayo ay ku cabanayeen dareenkooda kana dhan ah madaxweyne farmaajo sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay sawirada madaxweynaha oo ay ku dul qoran yihiin dooni mayno kiligistalis iyo hadhaco madaxweyne farmaajo sidoo kale waxaa ku qornay in uu dhallinyaradii yaryaraay ee la geeyay elektariga oo dib dalkooda ugu soo celiyo qaar ka mid ahi dadkii ka qaybgalay dibadbaxa oo la hadlay wariyayaasha ayaa sidoo kale sheegay in aysan doonaynin in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeyo waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed magaalada muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan doorashooyinka 2022 uu ka taagan yahay ismariwaa xooggan maamulada jubbaland iyo puntland iyo mucaaradka ayaa diidan hannaanka ay dowladda ku wajahayso doorashada iyada uu haatan waqtigu yahay mid gabaabsi ahi si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan balse waxaa hadda socda dadaallo ay waddo beesha caalamka oo la isku soo dhowaynayo dhinacyada doorashada dadkani banaanbaxaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen madaxweyne farmaajo hadhaco waa keligiistali sidoo kale dhallinyarada inay dib hanugu soo celiyo reer muqdisho ayaan nahay dadka dhibaatada haysa waa annaga madaxweyne farmaajo iscasil ayay ku hayeen si kastaba ha ahaatee dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa ku soo baxay booliiska magaalada muqdisho islamarkaasina halkaasi isku dayay inay eryaan hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen in gebi ahaanba dadkaasi u goodiyaan ay eryaan meeshana ka raacdeeyaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay balad xaawo iyo sida hadda xaalku yahay waxaa xalay saqdii dhexe dagaal xooggan ka qarxay degmada balad xaawo ee gobolka gedo kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland oo hogaaminaya wasiir janan oo muddooyinkii dambe isku abaabulaya magaalada mandheera weerarna ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda dagaal xooggan oo saacado socday ayaa ciidamada maamulka jubbaland ugu suurto gashay in ay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ahay degmada balad xaawo ay ka mid yihiin xarumihii maamulka iyo saldhigga booliiska sida aan wararka ku helaynay dagaal rogaal celis ahi oo ay soo qaadeen ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor ayaa dib uga qarxay degmada balad xaawo waxaana dagaalkaasi keenay in ay dib u suurto gasho in ciidamada jubbaland halkaasi laga saaro dadka deegaanka ayaa hadda ku warramaya in ciidamada dowladda dib ula wareegeen inta badan degmada balad xaawo waxaana weli qaybo ka mid ahay magaalada iyo bannaankeeda laga maqlayaa rasaas goosgoos ahay ciidamada dowladda ayaa dagaal ku qabtay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland kadib markii ay ku go'doomiyeen qaybo ka mid ahay degmada balad xaawo ay soo galeen xalay xilli dambe maamulka degmada balad xaawo iyo saraakiisha ciidanka militariga soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaalka waxa ayna sheegeen in ay jabiyeen ciidamada jubbaland kana qabteen maxaabiis badan kuwo kalena dagaalka ku dileen dagaalka ayaa dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana dagaalka ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo shacab ahi oo ku jiraan 5 caruur ahi oo kasoo jeeda hal qoys lamana oga khasaaraha kala gaaray ciidamada dagaalamayay si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa sheegatay guulo waaweyn islamarkaasina waxa ay sheegeen in ciidamo aad u fara badan oo maxaabiis ahi ay gacanta ku hayaan haddii aan eegno dhinaca kale jubbaland ayaa sheegatay guulo madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan oo u warramay b b c da ayaa faahfaahiyey dagaal ka socday degmada balad xaawo ee gobolka gedo kaasoo u dhexeeyay ciidamada jubbaland iyo kuwa dowladda sayid aadan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda balse ay iska difaaceen kuwa daraawiishta jubbaland waxa uu yidhi iska caabin kadib la isla galay magaalada haddana halkaas ayay wax ka socdaan ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadooda ay la wareegeen xarumaha muhiimka ah sida xarunta degmada iyo saldhigga ciidamada sida uu hadalka u dhigay ciidanka jubbaland waxa ay ii sheegeen meelihii xarumaha degmada iyo saldhigyadii inay hadda joogaan oo ay ku sugan yihiin wax dhibaato ahna aysan qabin ayuu shaaciyey maxamuud sayid aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dagaalka haatan xooggiisa uu ka socday
بنان كما قال ذا إسلام مركزنا أي ولي صعوت الرصاص توا مركي أو رمي إذا عدا بي بي سيدا حالة بلد حوا أي آد وعكيرا وحانا ساكا دقال رقال علي ساكو قاضي عيد ما دحوق الدلك قار أهان كوا قار كو طوبران إيه قرقر إسلام مركزنا قعنكو هاين تالا وريغي سكستا والدولة دا صوماليا ووركا صوصارت دقال كاسي اياكو ايديسي كينيا وحينا شاكتي ان جبهد دا هوبايسان ايسو ويرين بلد حاوو مدحوينكو حقاين كحلق او قوش شاكتي كدبا ايا دولة دا فدرالكا صوماليا وحا اي شاكتي ان جبي اهان بها الكاسي اي لو ريكتي عيدا مبادن اي قعانتكو هايسو سورة دا ايا موقالة دا لاركا يو ايا عدين ايا ان عيدا مبادن او جبلان اي لسو بندقاي هاسا اهاتي شرعيقا يوتوبكا ايا انو ديديا دقالك ايا موقالة فوشحون ان آن اديك سنو سيكستباها اهاتي وراركاين حيقا ايان كسو قدبين دونا حالا ديه اقدن بي اي بلد حاو فضلاً ديب ادا وراركايني هوري اي عالان سيدا ميديا حوك حساسيا حيلي بانا لغا هوري استاقاي اينا اي كاشيران اسكرتا لغو لأيا اي الاتيريا اسلام مركاسين حارون تيه دمبيد لغا حرتي سيدا اي عالان سيدا ميديا وحقيجيان حيلي بانو كاترسان بارلوانكا صوماليا كدوميا هنقلاها الشعبك محمد مرسل شيخ عبد الرحمن ايا اي صور تاقاي شير مهيم اهي او اي حيلي بانو كميد اهي قلاها الشعبك كييلان لها ين حالة دا صوماليا ايا اسكرتي لغو لأيا اي الاتيريا حوكتا آن هلناي ايا تلما ميسا ان شركاني او كدع لها في اللهر جيسا او احرون تاكو ميلغار كاهي اي بارلمانكا صوماليا وحانا لدما عصانا ان لوغا هدلو لبا قضب او كلا اه دورو شوين كاياتنا ياردين لغو لا اي دالكاسي لتريا قدوميا ها قولها شعبك اي بارلمانكا صوماليا يا لشيغي انو بيحيي امر تلما ميا ان آنا لفوري كارين حرون تا بارلمانكا صوماليا ايا دو مركيا اي دو داسي بدتاي لشيغي ان لبدلي دمان فرياشي حرون تا لغونا حريسكو تورويين عصوب madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gudoomiye mursal siisay amarka lagu joojinayo fadhiga baarlamaanka iyadoo diidan qodobada la qorsheeyay in laga hadlo xilibanada kulankaasi soo abaabulay ayaa la sheegay in ay u badan yihiin kuwa mucaaradka isla markaasina aad u diidana sida ay xukuumadda Soomaaliya u maareysay qeyladaanta waalidintii Soomaaliyeed oo ay caruurta ka maqan yihiin iyo dooda ka taagan doorashada Soomaaliya dhawaan ayaa guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu waraaq ku saabsan ciidamada lagu la'yahay dalka Eritrea uu gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddiga ayaa madaxweynaha Farmaajo ka dalbaday inuu cadeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritrea iyo xilliga ay ku soo laabanayaan dalkooda maadaama ehladii dhalinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga kor joogteynta hay'adaha dowladda dixgelinta cabashooyinka ka soo gaaray waalidiin caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea waxaa ka codsanaynaa inaad noo caddayso ciidamada halkaasi tababarka u jiray tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo ayaa lagu yiri waraaqad uu guddigaasi u diray madaxweyne Farmaajo Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi tababarka loo qaaday waana inaad la xiriirisaa waalidiintooda ayaa lagu yiri qoraal ay u direen guddigaasi madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee xilibanadani damacsanaa inay labadaasi ajanda ka hadlaan ayaa gebi ahaanba furayaashii laga bedeshay isla markaasina la yiri isaga carara dhinaca kale James Iswam oo fariin culus ka soo saaray doorashada kadib la kulankii qorqor wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari qorqor ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wuxuuna soo saaray fariin culus oo ku aadan doorashada Soomaaliya James Iswam oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in qorqor kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada qaramada midoobay siisa Galmudug iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda ku jirto ismari waaka qabashada doorashooyinka dalka Iswaam ayaa sheegay inuu qorqor ku bogaadiyay dadaalada uu wado ee uu isugu dayayo inuu ku xaliyo muranka ka taagan fulinta qorshaha doorashada waxaan ku booriyay inuu sii wado kaalinta uu cayaarayo ee ah joogteynta xiriirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayuu yiri James Iswaam ergega qaramada midoobay ayaa intaasi ku daray inuu kala hadlay madaxweyne qorqor muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimaha taagan ee xasaasiga ah si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay waxaan ku boorinaynaa dhammaan hoggaamiyeyaasha Soomaalida in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyadoo oo heshiis lagu wada yahay salna loogu dhigo heshiiskii 17-dii September isla markaasina ay xoojinayaan daahfurnaan cadaalad iyo wada dhamaasho ayuu yiri James Iswaam dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo waqti la qaatay agoonta booliiska kuna baaqay in la caawiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo booqday xarunta xanaanada caruurta agoonta ee booliiska halkaasi oo waqti kula qaatay caruurtii agoonta booliiska Soomaaliyeed Roble oo mid mid u gacan qaaday agoonta ku nool xarunta lana
قضيي أيا كورا يستي حالة دودة دريال كي يوح برشادة أي هلان هيركا أي تهاي ريز الوزارة أيا حسين أغانتا أي أباهن يهين تاغيرو إيو إسغرب إستاك إسلا مركاسين أي دولة دمر والبديار أتهاي سيدي أي عرورة صومالية دقار أهان كو أغانتا أي وهلي لهايين دريال ونكسن وحان مر والبا أتاقا نهاي قعن سينتا برشادة صومالية دقار أهان وحان حل قار أهي إساقا سارينا أغانتا أو حلقاني أباهن دريال وحبرشو إيو بربارين ونكسن أيو يري رئيس الوزراء روبلي أيا كو أماني كالين تودا مامولكا غعانتا كو هيا حرونتا أغونتا بوليسكا صوماليا وحونا كولا دردارمي إن أي سي ودان دادال كودا كو آدان بربارين تا إيو وحبرشادا أغونتا على نسيدة ميديا ووي ما ورار حقيقة كو سليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السنين.